maalinta qiyaame marka dadku banka isugu soo baxo ayaa adiga ceeb gaari ku saarantay calaa ru'uusi lashaad baa lagu soo taagayaa wixii aad xadday iyadoo tuurta ku sido oo ay weliba qaylinayaan oo dadkoo dhammi ku arkayo ku maqlayaan ayaa lagu soo taagayaa inta qiyaamaha banku dadku taagan yahay la xisaabayo dee 50 sannadood meelahaasaa la taagnaadaa qiyaamaha intaasoo dhan tuurtaad ku sidaysaa khalqiga ilaahay oo dhammina waa ku arkaya hadhowna naartii baa kuu dambaysa saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamay wamaa kaana linabiyin an yagul waman yaglul ya'ti bima qalla yowma alqiyaama baa ilaahay ya'ti bima gal wuxuu la imanayaa wixii uu khiyaamayey maalinta qiyaame banka isagoo taagan oo tuurta ku sida saa daraaddeed baa xadiiska saxiixaynka ku soo arooray wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam intuu tuugannimada xoolaa dadka dhaxaysa ka warramay oo aad u weyneeyey oo uu tilmaamay dembigeedu intuu leegyay ayuu dabeetana wuxuu nebigu yidhi laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa war hooy akhrayaan idan arkin maalinta qiyaame adigoo tuurta ku sita neef geel ayaan ku arkin buu nebigu leeyahay neefka geeloo reemaya ama dee cod samaynaya neef geela oo dhawaaqaya adigoo tuurta ku sita yaan idan arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam neef geeloo ololaya adoo tuurta ku sida ayaan ku arkin oo leh yaa rasuula allahi aghithni ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar leh faaquulu laa amliku laka shay'a qad ablaqtuk nebigii naxariista badnaa ee aakhiro shafeecadiisu tirada badan tahay ayaa ku odhan doona maanta haddaad waxa kan xadday war hooy yaan idan arkin buu yidhi idinkoo neef geela tuurta kaa saaran yahay oo neefku qaylinayo oo aad leedahay rasuul allow ii gargaar oo annaan ku odhan doono laa amliku laka shay-an qad ballaqtuka waxba maanta kuuma hanto waa ku soo gaadhsiiye aan leeyahay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxba yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-a ilaahay wuxuu leeyahy waa maalinta aan cidina cid wax ka taraynin nebi maxamed oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay rasuul naxariis badan inuu yahay laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim nebigaa ilaahay uu ku sifaynaya inuu naxariista badnaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa maantaa odhan doona waan anigu waxba ku tari kari maayo anigu anigii ku soo gaadhsiiyey markaad dunida joogtay waxa uu nebigu tilmaamay haddana kuma dayninkaase laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi farasun lahu xamxama war yaan midkiin arkin tuurta faras ku sida faras dhan baa tuurta ku sita neef geelaa tuurta ku sita neefkoo lahu xamxama waa codka sahiilka ka yar bay idhaahdaan adigu isna reemaya dheh faras dhawaaqaya adoo tuurta ku sita oo leh ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar waan ku odhan doona buu nebigu yidhi maanta laa amliku laka shay-an adna waxba kuuma hayo qad ablaqtuk waan ku soo gaadhsiiyey markaasuu haddana nebigu leeyay laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaama calaa raqabatihi shaatun lahaa hugaa'un war lax ciyaysa adoo tuurta ku sitan yaan qiyaamaha ku arkin buu nebigu leeyay oo le ii gargaar waan odhan doono waxba kuuma hanto waanigii ku soo gaadhsiiyey war qiyaama ayaan idan arkin buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam adigoo tuurta ku sida nafsun lahaa siyaax addoon ama addoomad qof bini aadam adoo tuurta ku sida oo le ii gargaaro aan leeyahy war kuuma gargaari karo oo aan ku leeyahy waan ku soo gaadhsiiyey yaan arkin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adoo tuurta ku sita riqaacun takhfiqu sida dadka la rabo maantan uu ilaahay u tilmaamaya in loo ceebeeyo mid calala dushi ku sita baa la yidhi laakiin maradu miyay aamusantay may nebigu wuxuu leeyahy takhfiqu sida calankay babboonaysaa way sanqarhaysaa si dadku ku arko adigoo marya tuurta ku sita
maryuhu si ay babbanayaan oo dhawaaqayaan yaan ku arkin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo le ilaahay rasuulkiisiiyow ii gargaar aan ku odhan doono waar anugu laa amliku laka shay-an waxba kuuma hanto waa ku gaadhsiiyey warkii waan ku soo gaadhsiiyey waryaan arkin buu nebigu leeyahay idinkoo ta'aamusari tuurtiinna saarantay waa fidada iyo dahabka bay culammadu yidhaha lacagta calaa kulli xaal xadiidkani waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame qofkii mujaahidka soo noqday hadduu xado xoolihii dadka ka dhaxeeyey dee kaan mujaahidka hayna markaa maxaad u malaynaysaa hadduu xado xoolihii dadka ka dhaxeeyey qiyaamaha isagoo tuurta ku sida inuu isa soo taagi doono oo weliba nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu odhan doono anugu waxba kuuma haya adiga ha kaa dulcido ha ku dul saarraato waa khizyi maalintaasi waa amaama shuhuud amaama dadka hortoodaa lagugu ceebaynayaa naartiina waa kuu dambaysaa naartiina waa dambaysaa sida daraaddeed axaadiista baabkan qaar ka mid ah imaamu muslim wuxuu ku soo arooriyey fii baabi alimaara imaam albukhaariyina wuxuu ku soo arooriyey maxay fii baabi alsiyari fii baabi aljihaadi wasiyar maxay tilmaamaysaa imaamu muslim wuxuu baabulimaara ugu soo arooriyey bay leeyihin wuxuu u digayey bay leeyihin dadka madaxda ah iyadoo axaadiistan ay jihaad ku soo aroortay ayuu imaamu muslim wuxuu ku soo saaray kitaab alimaara buu ku soo saaray si uu u tilmaamo madaxdu inay tahay si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam khawla alansaariya baa waxay leedahay waxaan maqlay nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh ina arijaala yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama rag baa dunida markay joogaan maalka ummadda xoolaha ilaahay iska dhumban doona buu nebigu leeyahy waar naar bay kuwaasi leeyihin buu nebigu leeyahy maalinta qiyaame imaam albukhaariyi wuxuu kaloo soo saaray can cabdillaahi bni camrin qaala kaana calaa thaqli الnabiy salى اllahu alayh waalih wasalam rajulu yuqaalu lahu kirkira nin kirkira la yidhaahdo ayaa alaabtii nebiga siday buu yidhi dabeetana wuu dhintay markaasuu nebigu wuxuu yidhi huwa fi nnaar kirkira naar buu gelayaa markaasaa la baadhay buu yidhi dabeetana waxaa laga soo helay mara yarow xaday culammada muslimiintii waxay idhaahdaan ghuluulku tuugadaasi xoolaha dadweynaha la xadaa waxa ay leedahay noocyo tiro badan bay idhaahdeen koo waxa ugu horraysa taa aynu soo sheegnay ee fayg iyo khaniimada wixii laga xadaa ou nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa hore ku tilmaamayey kalaa innii ra'aytuhu fi nnaari fii burda ghallaha wa cabaa'a waxaa kaloo ka mida bay yidhaahdeen dadka sakada soo ururinaya hadday wax ka qaataan oo ka xadaan nin la yidhaahdo abi mascuud alansaariy ayaa wuxuu yidhi nebigaa ii diray calayhi salaatu wasalaam asaaciya inaan sakada soo guraa la ii diray dabeetana wuxuu igu yidhi inطaliq abaa mascuudin walaa ulfiyannaka yowma alqiyaamati tajii'u calaa dahrika baciirun min ibli sadaqa lahu rugaa'un qad ghalaltahu warad xoolaha sakada soo ururay buu ugu yidhi oo hooy imikaba waa markuu dirayuu nebi maxamed la hadlayaa xoolahaa soo ururiyo qiyaamahan ayaan ku arkin buu yidhi adigoo tuurta ku sita neef geela oo aad sadaqada ka xadday yaan qiyaamahana ku arkin buu nebigu ku yidhi saxaabigii markaasuu yidhi idan laa antaliq dee hadda anugu xoolaba ururin maayo buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyow nebiguna wuxuu yidhi idan laa ukriha kugu qasbi maayo saxaabi anigu wuxuu leeyahay mar haddii aakhiraba saa la ysugu qabsanayo anugu xoolaba shaqadayda maaha soo ururin maayo buu yidhi nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaa kugu qasbi maayo xadiidka abi daawuud baa soo saaray imaam alalbaanina waa xasan buu leeyahay